shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaranka oo maanta ka qayb qaatay kaltanka ololaha isilqaan ee ka socda dalka. Ololahan ayaa waxaa iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana lagu dhisayaa goobaha danta guud ee dowladda. Qaar ka mid ah shaqaalaha uu ku jiro agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay inay wadayaan ololahan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay u noqonayso guul dowladda Soomaaliya gaarayso. Wasaaradda warfaafin ahaan in aynu qaybteena ka qaadano, runtii waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii gacmahooda yacni ku burburiyey inay dib ugu dhistaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan bulshada, maanta waxaan joognaa guriga hooyooyinka. Runtii waxaan ku faraxsanahay waddadu noo jideeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumadda dhammaan dowladda Soomaaliyeed waxay na tustay inaan dalkan isxilqaan ku dhisno. Maanta inaan dalkeenna gacmeena ku dhisanno waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay guul. Burburka dalkeenna gaaray inta ugu badan dibaddana loo kagama soo duulin. Annaga gacmaheenna markii horena lagu dhisay, gacmaheenna lagu burburiyey, haddana waxaan helnay gacmo maskax caafimaad qaba oo haysta oo ku rakiban tahay. Hadda waxaa la dhisay soo baxay kii buildingkii afraad. Marka shaqaalaha wasaaradda saak waxay u helan yihiin diyaar inuu yihiin ka qaybgalka. Bishii mar ayuu nagu soo hagaagaa. Marka maanta adigoo leh retreat oo gudbi laha inaad noo timaado shaqaalaha aragto la dardaaranto, aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa un shaqaaluhu markay shaqada ku jiraan inay ku shaqeeyaan farxad iyo iyagoo og ifkana inay daawan doonaan, ubadkooduna ay ka sheekayn doonaan dhismahan inay wax ku lahaayeen, aakhirana xasanaad iyo ajar uga horeeya inay iyagu dalkooda dhiseen oo ku tacabireen oo ku tabarucdeen xooggoodii iyo xoolahoodii iyo dhididkoodii. Xooggana waa lala dhimanayaa in dalka loogu Cabdicasiis Haykal, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.